waxa iska soo daba dhacay gurmadka soo gaaray gudida abaaraha caafimaadka buu hoole waxaana maanta soo gaaray dawooyin iyo biyo ay soo gaarsiyeen ardayda ururka sool waxa faafaynta warkaasi ino haya cabdixiis aadan jaamac gudida gurmadka caafimaadka buu hoole ayaa maanta la wareegay deeq isugu jirta dawooyin iyo biyo noo caasifaysana oo ay ku deeqeen dhalinyarada midowga gobolka sool deeqdan oo ay iska soo ururiyeen isla markaana ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo bulshada gobolka cayn ee xanuunku saameeyey ayaa waxaa ardaydu ay ku wareejiyeen gudida caafimaadka oo mar walba u taagan sidii ay iyaguna u dabooli lahaayeen baahida ka jirta deegaanka isla markaana gurmad ugu fidin lahaayeen dadka dhibaatadu saameysay waana kuwan ardaydii deeqdaasi waday oo halkaasi ka hadlaya iyo booyad iyo ah oo aan ugu faragalay inaan kula qayb qaadano dhibaatada haste walaalihiina reer cayn ee uu ku dhacay cudurku uu ka dilaacay sidoo kaleeto waxaan rabnay inaan ka qayb qaadano oo nala socotiin caafimaad aan rabnay inaan isaguna kaga qayb qaadano inuu la shaqeeyo ama shaqada ka qayb qaato ka soconaysa gobolka ama dadka la caawinayo ee health professionalka uu la shaqeeyo hawsha ugu weyn aan u nilahaa kasaas leehay waxaan doonayna inaan ku wareejino baada salaan sida la sheegay marka koowaad waxaan nahay midooda dhalinyarada gobolka sool waxyaabaha noogu weyne ishuga nagu fara badan aan ka daqana wuxuu ahaa un in markastana loo sheegay dad fara badan oo gaaraya 400 iyo 300 kusii dhawaanaya uu ku dhacay xanuunka shambiyoodka oo ka dilacay magaalada buuhood iyo waxyiga bacda taxiyat alislaam waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada midowga ururka dhalinyarada gobolka sool aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaa idinka muuqda dareen walaalnimo dareen islaamnimo dadkiinii dhibaatadu haysay aa u jirdan qanteen marka dawadan waa idinkala wareegeynaa waanay soo dhaweyneynaa waana idin mahadnaqaynaa isagu kan keenay goobtan mahadnaqa ilaahay ka sokow ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad iyo caafimaad bayna siiyo culayska maanta jira isagaa inaga qaadi kara haddaan ka gudbo midowga ardayda gobolka sool aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxaanu leenahay soo dhowaada waan soo dhoweyneynaa magaaladiinnii baa timaadeen dadkiinnii ood u timaadeen waana idin sugaynaa inta inaad nooga soo dheeraysaana waa filaynay runtii duruufaha jirana waa garanaynaa deeqda aada wadaan hadday tahay mid dawo mid biyo iyo mid maskaxeed iyo mid xoogba aada iyo aad baad uga mahadsan tihiin ururka dhalinyarada midowga sool baan mahadda labaad noo mahadcelinayaa runtiina na soo gaarsiiyey deeq jaango-an oo saddexdii baahiyood ee aada moodid inay qalbiga iyaga iyo shaqada iyada ogaayeen saddexdii baahiyood ee ugu badnaa ee na haystay wax naga soo taray saddexdaa baahiyood oo kale ah baahida xoogga iyo baahida dawada iyo baahida biyaha sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudida caafimaadka ee buu hoole cabdifataax maxamed cabdalle baahidani runtii waqti aada macquul u ah baa deeqdani nagu soo beegantay maalintii berdhee waxaa cusbitaalka daryeel oo keliya lagu isticmaalaa in ka badan 70 kartoon oo ringer laagteeda waa xaqiiqo weeye sidoo kale maadaama nahay gudidii caafimaadka ee gobolka hadday tahay xamar lagu xidh hadday tahay goljanno iyo deegaanada halkan ku heeranba meesha dawada iyo sublaygu ka gaadhaa waa halkan waxaa xusid mudan ciddii ugu dambeysay aan hadda dawo siinay waxaan shalay dawo u rarnay caraweyn dhilaalo iyo libowga cabdicasiis aadan jaamaca telefishka caalamiga s b c buu hoole